أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسود دوالة وراركي يقدم بيجي حوك حساسية كولانيا أولا سعودي سعيد داني أو قرح حوكاً للا بيكسري إيا وراركي يقدم بيجي أيا كسوب حيا سيلا وقب الباري سعيد داني ففاينا دارا دا أيا وحالك هل أيا قسارها كداشي خرح كولانيا أولا سعودي مدح وينها بدلان سعيد عبدالله داني برقان مدي مان تلقولا إكتاك دولايت كمقالة بوساسو إيا حرون تقبل كبري qaraha oo aha miino ayaa waxa kolonyadaani lala beegsaday xilli ay marayeen afafka hore ee magaalada Boosaaso waxaana qaraha jugtiisa si weyn looga maqlayay qayb ka mid ah magaaladaasi inta la xaqiijiyay waxa qaraxaani ku dhintay ugu yaraan laba askari halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday wafdiga dani sidoo kale ciidamada galbinayay kolonyada madaxweyne dani ayaa la sheegayaa inay rasaas fureen qaraxa kadib balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi سعيد داني وفدقيسا ايا سفر دولكا ايو غصو انبا بحي دقمدا عرمو اي قبل كباري اساقا او مركي هربا كصو بحي مقالة قردو اي مامول كاسي وجيتك سفر كيسا ايا لحيد الى دورشادة كد عيسا مقالة بوساسو او اه ديگان دورشادة لباد اي دولد قبل ايتك بودلان مقالة بوساسو ايا وحا مالميه ودن بيي كد عيي فلال لدي كو اه امنiga كواسي او بادن قرحيو دليي قساري اسوكو جرى دمشاية داوع si kastaba ha ahaatee Saciid Dani ayaa halkaasii ka badbaaday ciidamadiisa ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay waxa uu doonayaa doorashada ka dhacaysa Boosaaso in uu si weyn u maamulo si kastaba ha ahaatee waxa faragelin xoogan ku haya arrimahaasi dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosla isla markaasina Boosaaso qaraxyadii ayaa ku soo badanaya dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada dalka dina akale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada dalka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabada lagu soo gabagabeeyay doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka Roble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyay inay doorashada xilibanimada si degdeg ah u soo gabagabeeyaan si waqtiga looga faa'iideysto loona fuliyo heshiiskii Muqdisho sidoo kale wuxuu hambalyo u diray xilibanada gobolada Waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho isaga oo bogaadiyay guddiga Soomaaliland ee qabtay doorashadaasi waxaan ku amaanayaa guddiyada doorashada Soomaaliland sid iyo heer federaal hawsha adag ay qabteen iyo in ay doorashada ku soo dhameeyeen ka hor xilligii loo asteeyay oo ah 25ka bishaani Febraayo ee sanadka 2022ka ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble dhinaca kale qoraal ka soo baxay guddiga sid ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay inay iyagu doorashada bilaabeen haddana ay soo gabagabeeyeen qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya waxaa sidoo kale aanu ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 300 marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suuragal ahayn qoondada haweenka laga gooyo waxaana ugu baaqaynaa guddiyada sid iyo fid in ay dadajiyaan howlaha doorashada dalka oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed ee amniga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkani waa guddigii ugu horeeyay ee dhammaystira doorashada golaha shacabka ka hor 25ka bisha Febraayo oo lagu ballamay in lagu soo dhameeyo doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya guddiyada kale isjiijiid ayaa ka jira maamul goboleedyada kale isjiijiid ayaa ka jira reer soomaaliland ee ku sugan magaalada muqdisho si nabad ah ayay ku soo dhammaatay arrintooda waana guddigii ugu horeeyay ee soo dhameystira doorashada gobolada Waqooyi waxaana laga warsugayaa maamul goboleedyada kale si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maamul goboleedyada ugu baaqay in 25ka bishaani oo ka harsan tahay 4 biri oo qura isla markaasina in ay soo gabagabeeyaan arrintaasi ayaana suurageli karin 7 kursi oo ay shaaciyeen maamulka Shabeelle ayaa waxa ay doorashadooda dhacaysa 26ka bishaani fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah fadhiixada culus Ra'iisul Wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa noqday ninkii ugu horeeyay ama siyaasigii ugu horeeyay musharrixii ugu horeeyay oo u hambalyeeyay Dilaaga Weyn ee Qosla Fahad Yaasin Haaji Daahir ummadda Soomaaliyeed ayaa aad u la yaabtay telefishinada qaar ama kuwa dowladda federaalka Soomaaliya marnaba uma hambalyeeynin Dilaaga Weyn Qosla Fahad Yaasin Haaji Daahir wakaaladda wararka ee Soona looguma hambalyeynin telefishinka qaranka sidoo kale bogaga rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale looguma hambalyeynin qof siyaasi ah ama musharrax madaxweyne oo u hambalyeeyay ma jirto horey ayaa loo ogaa in uu 3 sano iyo barkii uu la joogay
farmaajo iyo dilaaga weyn faad yaasin haaji daahir xasan cali qeyre inuu ahaa ninka u fulin jiray qorshayaasha waaweyn ee dilalka iyo qabiilada in lagu duulo warbaahinta calan sida media ayaa horay u daabacday in uu markasta dhuumaalaysi ugu tago dilaaga qosla xasan cali qeyre ayaa horay loo ogaa inuu yahay jaajuuska keliya ee midowga musharaxiinta mucaaradka ku dhex jiro isla markaasina filla soomaaliya weli la shaqeeyo hase ahaatee iminka ayay si toosa u soo baxday xasan cali qeyre ayaa marnaba iscelin waayey ninkan dembiile miya iyo ma ahan waa uu fiirin waayey isla markaasina hambalyo ayuu u soo diray in uu xildhibaannimada uu qaatay ay sax tahay baraha bulshada ayaa si weyn loogu arkayaa xasan cali qeyre oo dad badan ay dhahayaan war dadkii kale ama musharaxiintii kale uma soo hambalyeynin maxaa adiga kow kaa dhigay taasi horay ayaan u sheegnay in xasan cali qeyre uu weli la shaqayn la leeyahay dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir isla markaasina ummadda soomaaliyeed isaga dhigayo in uu mucaarad ku yahay filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharax madaxweyne xasan cali qeyre ayaa noqday musharaxii u horreeyey ee u hambalyeeyey xildhibaano uu ka mid yahay fahad yaasiin xaaji daahir oo shalay ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada beledweyne isla markaasina boobka cad ahaa fahad yaasiin ayaa eedaha ugu badan ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ahay inuu kaalin weyn ku lahaa dhacdooyinkii shantii sano ee dalka ka dhacay intii uu ahaa taliyaha awoodda badan ee nisa gaar ahaan isku daygii muddo kororsigii weerarkii madaxweynayaashii hore dibadbaxayaashii lagu rasaaseeyey musharaxiintii iyo qoyska ikraan tahliil oo ay u haystaan gabadhooda maqan horayna ay dacwad maxkamadda uga gudbiyeen inkastoo weli dacwaddaasi aan la xirin balse xeer ilaalinta ay beri yeeshay in gabadhooda ku maqan tahay gacanta hay-adda nisa si kastaba ha ahaatee ninkani dilaaga weyn ah isla markaasina ummaddii soomaaliyeed ay ka qaylisay ayuu u soo hambalyeeyey xasan cali qeyre awal ayuu rajo badan ka lahayn ummadda soomaaliyeed maadaama saddex sano iyo bar cunaqabateen jirdil dil toos ah iyo afgembi uu ku hayay shacabka ku nool magaalada muqdisho dhinaca kale xildhibaanadii ugu badnaa oo shalay u soo baxay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee deegaan doorashadoodu labaad ee maamulka hirshabeelle waxaana ku soo baxay xubno ay wataan garabka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo kuraastii lagu doortay beledweyne oo ahaa lix kursi ayaa waxaa la rumaysan yahay in u gacangelinta kooxda farmaajo ay ka dambeeyaan madaxda hirshabeelle oo gacansaarna leh madaxweynaha muddexeleedkiisii dhammaaday dhowaane farmaajo sida la wada og yahay kursiga koowaad waxaa ku soo baxay dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore kursigaasi ayaa la boobay waxaana lasoo taagay nin malxiis lagu sheegay kursiga labaad hob toban iyo shan waxaa dib ugu soo laabtay kursigaani marwaxiis xasan aadan oo hore ugu fadhiday waxayna ka mid tahay xubnaha loo xiray ee taageerada weyn u ah dhowaane farmaajo kursiga saddexaad hob eber eber sideed waxaa kursigaani ku soo baxay maxamed deekh barre cumar oo ah mulkilaha raadiyo danan ee magaalada muqdisho sidoo kale waxaa ninkaani wata kooxda farmaajo kursiga afraad hob laba boqol toddobaatan iyo afar kursigaani waxaa ku soo baxay maxamed cabdulaahi xasan nuux oo markii hore uu ku fadhiyey wuxuuna taageero ka helay kooxda farmaajo asaga oo aan taageero ka haysan beesha kale ee iskale kursigaasi kursiga shanaad hob boqol iyo sagaal waxaa ku soo baxay cabdifitaax qaasim maxamuud oo horay ugu fadhiyey kursigaani ahna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga wuxuuna taageero weyn u yahay fahad yaasiin saaxiibada farmaajo kursiga lixaad hob eber toddobaatan iyo afar kursigaani oo ahaa midka u dambeeyey ee shalay la qabtay waxaa ku soo baxay cabdikariim cumar xuseen waxaana meesha laga saaray wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga cabdulaahi colaad rooble oo ay kooxda farmaajo ku tuhuntay in uu xiriir la leeyahay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka doorashada golaha shacabka ee dalka ka socoto ayaa inta badan u muuqata mid magaca ka sidata doorashada waxaana ku soo baxa dooranayaal horay loo sii ogaa ama horay loo sii iclaamiyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.